isbedelkii waqtiga 2017 kadib kii ku yimid magaalada oo jaale ee de waxyaa far badan oo khibrada laga bartay han noqoto space far badan iyo dhulkii la baneeyay in iyo beeradii oo kordhay in dawladana waxaan faraya inay sameeyaan disaster prevention preparedness oo ay ugu tala galaan mar walba ka hortag dhibaatooyinka waxay ku fiican tahay in laga daba taga ma aha laakiin waa in ka hortag loogu tala galo marka wallahi farqi badan baa u dhaxeeyo wax badan baa ka baranay oo xagga dabka ahaa oo ay wax ka faa'iiday taa cilmi badan wadalaantu inay wax weey tahay demug 90 km baa soo socday 90 km waxa nagu soo baxay ilaa 3 mitir oo shidaal ee haddana anagu masaafada soo marnay shidaalkaas nagu baxay haddana waxa mooda suuqan wa jaalay inuu yahay inuu deeq xataa dharkeen iibsanayay iyo shidaalkayga bin haddana argiisa ay ka jabnaanayso wa jaalay marka wajale waa magaalo ganacsiyeed xudun waa adeegsiga shixnadaha kala duwan ee ganacsiga isaga kala goosha Ethiopia iyo Somaliland kaas oo ay isticmaalaan malaayiin qof oo ku kala dhaqan Ethiopia iyo deegaanada Soomaalida wajale waxa lagu naaneysaa amba lagu magacaabo taka daqalalan halkani waa suuqa wajale waa mid aad u mashquul badan oo waqti kasta ha u sii badnaato xilliyada u diyaar garowga munaasabadaha ciidaha oo aad u mashquul badan yahay suuqan iyadoona ay ka adeeganayaan bulshada aad u tira badan magacaygu waa Khaalid Cali Maxamed waxaan ka mid magaalada Hargeysa waxaan soo shopping tagay wajale runtii labada magaalo farqiga u dhexeeya wuxuu yahay magaalada Hargeysa hadda waxaad moodaa inay bacadlayaashii noqdeen masiibo kamacaash oo kale dadkii EN awl hore suuqa ee Hargeysa ka adeegan jiray de qiimo macquul ah bayahay waa suurtagal maamud inay ilaa 7 ciyaal ku yiso $100 meelahaas haddii waxaad moodaa wacala shakhsi ilmihi yaraa dadka weyna iska daab calaa qof inankii waxaad moodaa in lagu cidsiinayo lacag ka $100 oo maybe tusaale aan kabihiiba xataa ku jirin sida toobki iyo wixii marka magaalada jaale waxaan u yimid hadda inaan ka iibsado khamiis iyo dharkii kale aniga kala walaalnahay asxaabtiina wada soconay marka waxaan oran lahaa tusaale ahaan imika 90 km baa soo socday 90 km waxaan ugu soo baxay ilaa 3 mitir oo shidaal haddana anagu masaafada soo marnay shidaalkaas nagu baxay haddana waxaan moodaa suuqan waa jaale inuu yahay inuu deeq xataa dharkeen iibsanayay iyo shidaalkayga bin haddana argiisa ay ka jabnaanayso waa jaale marka waxaan usoo jeedin lahaa qanacsada reer argiisa inay dadkan masaakiinta hoos weegaan dadku isku wada jeeb maaha isku wada suuq maaha hadda shaarkan oo kale hargeysa ka iibsan xalay laba shaar saddex shaar baan ka iibsanay hargeysa waxa ka mar istay $10 waa shaarki surwaalkii 20 kabi dhowray $10 simba marka waa jaale ninka kabi $10 ayo kale waxa ka sasan kartaa 15 $40 meelahaas marka waxaan oran lahaa in waa jaale aan lagu soo yaaco insha Allah suuqyada ugu waaweyn Somaliland suuqii waaheena dab ku qabsaday iyo suuqa wajalo isaguna dab qabsaday muddo 5 sano ku siman haddaba labada suuq hal dhacdo ayay wadaagaan taasoo ah masiibadii dabka ee ku habsatay haddaba suuqa wajale maxaa uu ka bartay dabkii qabsaday 2017kii ganacsatada ayaa ka hadlay dib u soo kabashada dabkii qabsaday sanadkaasi kulli waxaan dabku waa masiibo waana masiibooyin ka dhaca ama disaster risk caalamka ka dhaca weeyaan dawladaha caalamku waxay leeyihiin wax la yiraahdo disaster prevention and preparedness dhibaatada inta aanay dhicin ka hor ayaa laga hortagaa oo wala sii maareeyaa dabkii ilaahay isbedel khayr qaba ayuu keenay dadkiina way samreen markay samreenna ilaahay iyaguna xataa wax mucaawimaad ah helin kaga jaalayna mucaawimaad helin ilaahay bedel khayr qaba ayuu siiyey sidaa kadalika reer Hargeysana waxaan u rajaynayaa ilaahay samir iyo iimaanay inuu iyaga ka siiyo bedel khayr qabana inuu ilaahay booskoodii iyo hantidii ka gubatay wax ka khayr badan inuu ilaahay ugu bedelayaan ilaahay ugu rajaynayaa dawladana waxaan farayaa inay sameeyaan disaster prevention preparedness oo ay ugu tala galaan mar walba ka hortag dhibaatooyinka waxay ku fiican tahay in laga daba taga ma aha laakiin waa in ka hortag loogu tala galo waa inay prepared ay u sameeyaan wax walba loo diyaar garoobo mar walba sidaas ayaan maamulka dawladana farayaa magacaygu waa Cabdishakuur Axmed Xuseen
waxaan ahay dhalinyarada wajale isbedelkii waqtigii 2017 kii dabkii ku yimid magaalada wajale ee waxyaabo farbadan oo khibrada laga bartay han noqoto in isbeesiyo farbadan iyo dhulkii la baneeyay in iyo beeradii oo kordhay marka in marka street la helaan ba wado fiican ayaa wax la heli karaa in dhul lagu kanacsado oo fiican marka waxaan leeyahay in waheen argiisa gubtay wadooyinkooda inay furaan iyagu ay mar walba sameeyaan wadooyin aan ba strategy ay ku ganacsan karaan markaas ayay xataa heliyaan wax in meheradii iyo in balaadnaadaan oo si fiican wax loogu yibsado isbeddel waa lagu sameeyay hadii noqoto xagga shirkadaha kale iyagu in isbeddel waa weyn bay sameeyeen oo waqtiyada hore xadkoogaas dhexdaadsanaan jiray imka koortagan ba safety far badan bay sameeyeen in dadkii waxa iyaguna bartay ba jiray oo taxadir far badan sameeyay oo ka taxadiraya 2017 wallahi farqi waxan ka barnay wax badan wadooyinka kale imka suuqan u jaalmay lahayn in suuqan imka wadadani hormarto kale mulaayna meerada caadi ah ku yaalay labada shirkadood iska soo horjeedeen kale ta in qof kaliya mar karo kaliya balaalay imkan uu aragtaayo dhaxda labada shirkadood inta u dhaxaysa ta baabuur dadib isba ma soo geli kara oo alaabtan iyo xaslaxada marka lagu guro waa caadi in wadadan hanweyga yadnay hormarto kale may lahayn wadayro waxa mar jirtay luga wax wey dad kaliya mar karo baabuur yahna in mar kareen waxay lagu dhaweeyay wadaymka qaybteena si jeedka oo alurti halban bakhrada si jeedka wadadaas way nagu dhawayd wax gaar soo maro wax weyn dadimis halkan markii gubatay dadimiski baqtiinay wax istaagay sagadan wax weyn si jeed qaybteed kale si jeed aan si jeedkeeda ayuu tagna salaamba bakhrada qaybta inta lagu soo tiriyay ciidanka dadimisku ay intii salaag fuulan bay xagga sarbiyaha iga keenay marka wallahi farqi badan baa u dhaxeeyo wax badan baa ka baranay oo xagga dabka ahaa oo wax ka faa'iiday ta cilmi badan u dalaantu inay waxa weey tahay demugdi xagga leedhasho kale markan ka hadalno leedhku waqtigii hore wuxuu lahaa saacadu kaliya switch lah oo meeradu kaliyeed in waxa weey switch lahaa tun bay hadal meeradu waa shoo dhimaado meeradu kaliya ayuun ba switchkaas waxa weey baqtiinay imika laakiin waxa loo leeyahay switch guud oo sikida nimika moolka waa hel moolo kale u jaale waxaanu leenahay qayb dambe oo waxa weeye switchka aan hadduu shoor yimaado kale uu mar keliya isuda jarayo oo waxa weeye shoor hadduu yimaado mar keliya ayuu isuda deminayaa reerka gibigiisu isbeddel badan baa jira oo waxa weeyaan maadaama suuqu weynaayo hargeysana waxa weeye gubtay ana gubtay wax noqonay magaalo ganacsigu wa jaalo kulmisay waxa weeye caasi ilaa iyo dowlad deegaanka ilaa somaliland oo dhan waana meesha keliya waxa weeye laisugu yimaado waxa weeye ganacsi aan ummadde kala duwanoo waxa weeye soomaaliya cid walba leh waxa weeye kulmisa xamse xayid wararka lantaafka soomaaliga ee cba t v magaalada wajaale kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga uga adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet